سعودي كبحضي ويل قبي إلى إسرائيل ليبي تجين ليبي مركي تجين وحواء قبر لي وسار الدون ت أسرق واكي هرو واكب محسنتي أسرق الدون تقدم بيسور راعي أسرق الدون تقدم بيسور كل إنتي لكن إذا رب يروح وحل الشيء نور يجير لما أر قبر إذا ما كان إن مدة لابد يكون يطبعن كي أي إذا تكتاي وهوي سنة هاي ليبيا أوردن بيسى إذا دون رعدة أوردن بيسى كبعدين ورك هذا نور يجير لما هاي السلام الله عليكم صاحب بيال كولنتو عن وناكسين دلانتين بملكس تو أجوكتان سود وغادا وقايبتي تدوبات نسدحات برامشك بادي قوب كومد سومالي دي لنتر برامشك كو قاتا هديو دنكي مادا قوب أثرو أقولينا استوديا يعني اسمكو ودنا قايبتان له وحان هروا يهوية سوماليات أو قبدا دي أي كمقان تاي اسلاما كان إيشاك تاي قبدا سايي دي إنو غيريو دي oo asaga oo Liibiya u socdaa oo geeriyooday laakiin ayadii nolol geeri lagu laayay sheekada ruuxaan badan ayaa ku jirta aan jeclahay qaybta 72aad ee barnaamijka in hooyada aan ku caawino hadii aan share gareyno oo meelo badan aan gaarsiinno waxa muhiim ah ama lama huraan ah in mir dhalay noqon doonto si muqaalo badan aan u sameeyney aan uga mir dhalinay hooyada ayaa ila fadhidaan soo dhaweynaya deegaanka ka soo booqday waxa way midiin haye afad silig waan gartay magacaygu waa Maka Cabdulsiyaad. Maama Mako, dhibaatada ugu weyn ee aad uga soo qayb gashay barnaamijkan baad goob kumad Soomaalida ee Lintir. Oo barnaamij qofku markuu maqlo isla markaba ay ku soo dhacayso in qofku baad uu ay ka maqan tahay. Maxay tahay yaasa ka maqan? Safi aan gabadha iga maqan 2012kii ugu dambeysay. Maqalkeeda iyada duul laga saaray badda Liibiya. Liibiya ayaa doon laga saaray. Gabadhaada markii hore intaan u gudbin sheekada magaceeda ma la wadaagi kartaa? Haa. Haye noosh magaceeda. Fadlu Maxamuud Faarax. Fadlu Maxamuud Faarax waxay u baxday qaab tahriib ah miyaa? Oo fahimo ku magac dheer. Fahimo. Ay ku magac dheer. Qaabkii u baxday ma tahriib ahaa? Tahriib ay u baxday. Haye Muqdisho ka baxday. Ma ay Saciid ka baxday? Haye. Saciid ka baxday wiil qabay ida Israa'i. Liibiya tagen. Liibi markay tageen waxa way gabadhi u saaray doonta asaga waa ka yar waa ka buuxsantay asaga doonti ka dambeysu raacay haye asaga doonti ka dambeysu ku dhintay laakiin iida rab iyo ruux wax la sheegay nolol iyo geer lama arag ee saygeedi waa la xaqiijiyay inuu geeriyooday haa waa geeriyooda kaas doonti laga doontay ee kaas doonti laga doontay subhanallah haye ee markaas ay dhacday kadib gabadhu doonti ka dambeysa ayay ka horreysay raacday ayadu ma naba tagtay oo doontaasi marka ay baxday ma xog ma laga helay inay naba tagtay maya maya waa la waayay doontaas ayagoo laba doomooda waa la waayay wiilal oo gabar iyada la saareeday wiilal la dhashay amaalta joogo waxay yiriheen markabka markuu quuso waxay doonta markay waxay raadada ka sugeenay haye marka doontii waa isaga doonta u saarnay doonta ayada ay saarnayd xog ma laga helay waxba laga ma helin wiilal oo gabar la saareeday iyada wiilal la dhashay oo maalta joogan waxay yiriheen doonta markay gaadonto dadka intaan la arag waxa imaaha aagta iyo waxay yiriheen boorsooyinka wax la arkay ma lahayn yiriheen yaani waxay qiyaasayaan inay doonta gaadoobay ha saasi yiriheen inta inay gudoomiyaan qiyaasaynahay waa gartay ma aqaana hemeeray ku dambeysa allah yaqaan xariir aad samayseen iyo baadi goob iyo raadin kale oo tan ka horreysa ma jirtaa waxba ma raadin ba hadeer leen maqalnay dad in la raashaadshi inay is heleen aan hadeer maqalnay xanuunka ugu badan ee hadda ku hayo waa maqnaanta gabadhaadii oo aan nolol geer lagu ogeyn oo aan la dhihi karin way dhimatay oo aan lihi karin way nooshahay saas waay nolol geer lagu mahay haye hadda ilaahay ayaa laga rajeeyaa in la helo ummadaas ilaahay hadda wax loo baafiyo dadkeeda hesha ha annagana kama nasiib xumi gabadhaada aabaheed ma nool yahay maya aabaheed waa dhintay aabaheed waa dhintay ninka ayadu caruur ma u dhashay qabay
doontii ayada ka dambeysay ku geeriyooday saadi shaqtay waa sacuudiga joogeen markaas cunugay u dhashay cunug waa ka dhintay markay cunuga ka dhintay labadooda ka caana galay waxay yiriin waxaan ba aadeynaa liiga arur kale waa dhashay ma jirtaa ma yahay waxba kale ma dhalin arur kale ma dhalin waa yahay marka hadda waxa ku rajayn tahay in la baadi goob oo la helo in la baadi goob oo ilaahay inuu sahlo allah fuday ummada soomaaliyeed ee barnaamijka baadi goob daawanaysa ilintir maxaad ka codsan lahayd aan ku codsan inay faatixadano ay soo maraan annaga in ilaahay inuu sahlo dadka in naga maqna inay faatixada ku caawiyaan sidoo kale hooyo islaanka ummada nabi maxamed sidoo kale hooyo muuqaalka loo sheer gareeyo meelo badan loo gaarsiiyo sababtu ah waa dareemi kartin qof waalida oo qof u dhalo ka maqan yahay ee maamo carruur kale ma ku joogtaa haa haa si fiican haye waa ii joogaa carruurta kale ku joogtay ilaa ii meeqi gaaraya carruurta ii joogtaa lix waa lix kale carruur ku joogtay marka laga reebo in gabadhaas ay kaa maqan tahay noloshaada kale isku wanaagsan tahay dhib kale ma qabtid si fiican waa gartay dhib kale ma qabo waa yahay gabadhaada wax aad ka haysa ma jiraa oo amba sawir ah amba lagu aqoonsan karo cadeyna sawir waa laga hayaa sawir laga hayaa sawirkaas aad xishad saari doonaa hadii qof aqoonsado sawirkaas gabadha uu arko si uu u qaansado oo uu garto waa yahay soomaalida markulmaha aadaan qaab waxay isku raadeen beelbeel ah gabadhaada soomaaliya ka ahayd murusada waa haweeye murusada waa waa gartay haddii gabadhaada la helo amba qof meel ay noogu sheegto kulley xiriira loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriir ma jiraa whatsapp leh ha ha lambarkayga waa lambarkayga whatsapp waa leh soo ma ha lambarkaas whatsapp kala shidda kugu qoreyna isaga lagaala soo xiriira dad badan oo xaq soo cidna qarkood been sheegayo oo ku dhigi doon gabadhaada ayna lacag soo dir saan waay sheekooyin oo caasa jira oo dadka lagu sameeyo laakiin adigu gabadhaada arkin oo lagu tusay maya adna qola su'aal aan ila allah maya gabadhaadu qof bii gabadhaada haya i tusde ha maana in qof u diriyo lacag u soo diriyo ha sameeyin ya lagu daalin waxa jiclaan in gabadhaada in la helo oo muuqaal farxad leh awon dee suu imaano ayay xasan ummada soomaaliyeed ya ilaahay ajrakaasi adigana dib ma laha barnaamijkan sidaa ku aragtay sidoo kugu soo gaaray baafinta waxa uu soo gaaray dad badan in la helay oo soddon sano dad kale maqnaayo isweysnaay in la helay markaasaa niyadda anigana iri allah ilaah adigana gabirtaadi bal raadi meelaha dadka laga baafiyo tag akaas muqaaladii aad aala lagu tusiyo oo dad sihelay markaasa xoogaa muqaaladii ha dadka ugu badan barnaamijka la soo ciro waxay u badan yihin dad soo arkay muuqaalada sahlay annaga waa jecelnaha markasta qofka markuu noo yimaado isagoo murugaysan inuu nagu soo laabto soo faraxsan dhaha qofkii waa helay sababtoo nolosha murugi farxad waa odagii islaanta ka maqneed iyo ilmihi kuwaasaan arkay waayo waa maasan tahay sasaa noo balan ah muuqaalkaaga waa sheergarayn doonaa waa geli doonaa facebook youtube xilli waxaa kusoo aaday oo shaqo aan ku jirno oo studio diyaar oo noo ahayn raali ka noqo dhib ma lahan iyadoo saanka qurux badan noo imaan doonta insha allah qaybtii 72aad ee barnaamijka baadi goob waxay ahayd qayb xanuun badan qaybtan 73aadna waa qayb xanuun badan laakiin qaybaha xiga ayaan jecelnaa inay noqdaan kuwa farxad badan inta ayaan jeclaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo intaan dib u kulmayno sidaasii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu